السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عندمان أصحاب تيد على الإسلام وأصحاب كينا مهد بشار إبراهيم وكم قادرة تيمين يوتيوب جان قد إلى سعطان ومتيمين أفيشيال فضلنا هذا نوع سبتا سبسكرايب نصار سيادنا على سعطان أغم بلوكو فورو أدي مقال كينات كيش لك إنو سار سي أصحاب بدون غير نشارو له عندمان تين وما سنتين عيد موارق عيدين لي عيد ونكسن maanta waxaan idin wadaa 10 oodis ilaa iyo 10 qoxood oo macquul ah 99% mid kale tan cala faal cuna maana hor waxaan qasaaray oo ogtiin hal qoxayd laakiin si dhib lahan maanta waxaan idin wadnaa 10 oodis ilaa iyo 10 qoxood fadlan horta markii hore muqaalka intaan daawana koor like ino saar wixii fikradaha qabtiina comment ino ugu reeb saaxiibkaaga ka maqan share u dheh waana mahadsantiin hadii aad nagu cusub tahay subscribe saaro si aad nolo socoto mar walba aan gambale ku furo maanta waa kuwana shaxda aan idin wado dynamiski waa badineysa waay dynamis waa badineysa rajika iyo slavia mid la badinaa waay rajika iyo slavia ayagana mid la badinaa waay samoha kremika ayagana mid la badinaa waay samoha kremika ayagana mid la badinaa waay زمالك وابدنسا زمالك وابدنسا غزالي المصري total of one way هل قول مبكرمنا دي معقول اي تاي national bank of egypt يا مكلاون ايغان ميد لا بدنا واي ميدي بدي سوال جرنا كيوبن يا مرهم ان كيوبن وابدنسا واي هونك انتر توكو ميد لا بدنا هونك انتر توكو ميد لا بدنا اركا جدنيجا يا ريزيسو كان 1xy ان اركا جدنيكا مسوا بدنا مس برجغلي اسماعيلي يا اسوان اسماعيليا 1x نوه مركا ان شحدان شح مقول واي سيده ادين كان او جيدين حدي واحد كشكيسيد او دايركتيد وا اسك بخين كرتا ان وحان وا معقول واي مركا wixii adiga ka shakisid iska bixi hadaba inaan kula talinayaa hadii mar wax ka shakisidna waa kuma wanaagsan inay ku sii jirto hadii aad ka shakisid iska bixin kartaa dhamaantiin waa maasantiin insha Allah guul iyo gobnimo aan rajaynayaa 10 oodis ilaa 10 oo qoxood waaye marka qoxaan waxay wada badan yihiin 12ka marka aan ka wada faa'iideysan insha Allah duulaha idmo guul iyo gobnimo aan rajaynayaa asxaabtiida telegramka ayagana ku jiraan ayagana waa maasantiin aan leeyahay waxaan hadda kadib bilaabi doonaa hawsheenii maalinlahayd mar walba shax ayaan soo gelin doonaa haddii ilaahay idmo cid walba markaa isii diyaariso marka anigana hadda waa beed garaynayaa adinku arkiisiin ayaan beed garaynayaa xalay toole asxaabtii telegram ku jirtay konton 4 doora ku guuleysanay aan bal yaan leenahay marka caawana 105 doora si weyn haddii ilaahay idmo aan 10 doora saartay si aad u jeedin marka insha Allah guuli gobnimada rajaynayaa asxaabtaada share u dheh si ay ugu faa'iideystaan waana mahadsantiin dhamaantii insha Allah shaxdan koodkeedana marka waa kana qaybta title kan idin soo saara doona hadii ilaahay idmo ama sentii marka insha Allah guulayna rajaynaa saaxiibtiina.